السلام عليكم سودو وادا عشر كينو حكو سابسين يلوقت الشرمالكا ولال اياكم انتكو سنو غصو قرتي سيدا لو سميستو بلماها انان عشر وغصو ديارنو ولا شي قالي عشر كي واكن وحرجينيا انا اديق يولالها كلبات كفاي دي سندونتان بلماها كل ميلها لغا سميستا ويفربدين بلانتان انهات عشر كنكسو دياريي waa markaad u baahan tahay inaad dhakhtarka ballanka samaysato haddii aad qoraalkaaga ula jeeday ballan kale fadlan walaashay noogu soo qor ballanta xaggii uga baahnayd anu waxaan u fahmay ballan haddaad u baahnayd inaad dhakhtarka waday dhakhtarkiina waa kan haddii jirto meel kale ood uga baahan tahay ballan inaad ka samaysato meeshaas waxay tahay noo soo qor waana kuu soo diyaarin doonaa insha allah marka telefoonkii wacdo ama garaacdo saad u garanaysaba garaac ama wacid telefoonkii markaad uu kuu dhaco ee lagaa qabto waxaa lagu leeyahay sidan praxis dictor schneider was kann ich für sie tun praxis dictor schneider was kann ich für sie tun haddii meesha dhakhtarro badan ay joogaan dhakhtarada joogo dhan ay kuu taxaysaa qofkii telefoonka kaa qabtay waayo qofka telefoonka kaa qabanaya fadhiyo receptionka ama doktorka ka caawinaya ama doktorka laftankiisii baadu kaa qabta telefoonkii marka sidaa kaaga qabtaanba hadal baa lagaa horkeenayaa hadalkaasoo ah sidan praxis doktor schneider oda doktor solika oda doktorka meesha jooga magaciisa aanu tusaale ma soo qaadanay faskan ich für sie tun waxa weeyaan xarunta caafimaadka ee doktor schneider maxaan kuu qabtaa yacni praxis waxa weeyaan xarunta caafimaadka ee doktor schneider faskan ich für sie tun maxaan kuu qabtaa ayuu ku leeyahay qofkii adigii baa markaa hadlaya waxaad leedahay guten tag mein name ist ahmed ich hätte gerne einen termin bei ihnen guten tag mein name ist ahmed ich hätte gerne einen termin bei ihnen maalin wanaagsan guten tag waxay maalin wanaagsan my name is ahmed magacaygu waa ahmed ich hätte gerne waxaan jeclaan lahaa einen termin bei ihnen inaad ballan ii samayso guten tag my name is ahmed ich hätte gerne einen termin bei ihnen maalin wanaagsan waxaan magacaygu waa ahmed waxaan jeclaan lahaa inaad ballan ii samayso adoo magacaaga u sheegaya oo waxaad u baahneedna ballan baad u baahneed ballan inaad ii samayso ayaan rabaa adigoo leh qofkii taleefanka kaala hadla ayaasna kuu jawaabaya markaad guten tag soo tiri termiin baa rabaa inaad soo tiri magacaaginaad u soo sheegtay qofkii markaa wuxuu ku leeyahay halow heer axmed fahren sie schon einmal bei uns Hallo, Herr Ahmed, fahren Sie schon einmal bei uns? Hallo, amma wat salaman tahay, amma hallo, wa hallo, innak wa indahna. Mudane, Herr, wahan mudane, Ahmed. En Ahmed, innak wuha beynu isti'malna, yag wuha wa yo. Ha yog si kalalo guda waqa, marka ha ba, udu duha. Ahmed, wa Ahmed. Hore miyaad noola joogtay faren si shon einmal bei uns hore ma noola joogtay ama hore maad noogu timi adigoo u jawaabaya qofkii waxaad leedahay haddaad meesha hore u tegin oo markuu kuugu horeysay ay tahay ood la hadlayso ood rabto inaad ballantaa ka samaysato waxaad leedahay nein ich fahr noch nie bei ihnen nein ich fahr noch nie bei ihnen maya hore idinkuma iman ama hore idinkumaan iman hore idinkumaan imanin ayad leeda ama hore idilemaan joogin nein ich fahr noch nie
bay iinan haddaad hore ula joogtay oo termiinkii termiin kale aad ka samaysanayso meesha aad hore u joogtayna ood hore u tagtayna waxaad leedahay yaa ich fahr schon einmal bei ihnen yaa ich fahr schon einmal bei ihnen haa hore waan idinku imi ama hore waan idinla joogay ayaad leedahay qofkii wuxuu ku yidhi danke Falche Beschwerden haben Sie. Danke. Falche Beschwerden haben Sie. Mahadsanid. Mahad cabashooyin qabtaa ama mahad ka cabanaysaa. Danke waad mahadsantahay weeye mahadsanid. Falche Beschwerden haben Sie. Mahad ka cabanaysaa ama mahad cabashooyin qabtaa. Si mar walba wuxuu kuula hadlayaa qofkii si ixtiraam leh adigina waxaad ula hadlaysaa si ixtiraam leh sida saaxiibtinimadoo kale saaxiibadu wada hadlaan laguma wada hadlo marka ballamaha ama dhakhtarka ama dukaanka ama qof aad garanayn waxaa loola hadlaa si ixtiraam leh adiguna sidoo kale si ixtiraam leh ayaad ula hadlaysaa mar walba si ayuu ku leeyahay adna mar walba si ayaad leedahay duu kuma odhanaysid duu waxaa isku dhaha saaxiibada ama dadka iskaranaya adoo jawaabaya meeshii ku xanuunaysayna u sheegaya tusaaladeen soo qaadano ich habe starke bauchschmerzen ich habe starke bauchschmerzen calool xanuun aad ah bay haya ama caloosha ayaa aad ii xanuunaysa caloosha aad ii xanuunaysa ayaad leedahay ich habe starke bauchschmerzen qofkii ayaa mar kale ku weydiiyey wuxuu leeyahay seit wann haben sie schmerzen seit wann haben sie schmerzen ilaa goorma ayuu xanuun ku hayaa ama ilaa goorma ayay caloosha ku xanuunaysaa ilaa goorma ayaad xanuun dareemaysaa seit wann haben sie schmerzen ilaa goorma ayaad xanuun ku hayaa adoo jawaabi waxaad leedahay seit heute morgen seit heute morgen ilaa iyo saaka ama tan iyo saaka ama ilaa saaka subaxii calooshii way xanuunaysay seit heute morgen adoo sheegaya kolba xanuunkaagu siduu yahay iyo ilaa intii uu xanuunku ku hayay waa inagu tusaalayaal unbeen hadda soo qaadanay qofkii baa wuxuu yidhi Ich habe am Mittwoch 9 Uhr einen Termin frei. Passt das Ihnen? Ich habe am Mittwoch 9 Uhr einen Termin frei. Passt das Ihnen? Waxaan hayaa buu ku yidhi ballan bannaan arbacada. Markay tahay 9 saac, 9 subaxnimo markay tahay, ma kugu habboon tahay, ma iman kartaayo ma tahay ballan aad iman karto oo munaasib kugu ah Ich habe am Mittwoch 9 Uhr einen Termin frei. Passt das Ihnen? Haddii waqtigaas uu kugu habboon yahay munaasib yahay waxaad leedahay Ja, das passt sehr gut. Ja, das passt sehr gut. Haa, waa munaasib. Si fiican weliba, way munaasibeynaysaa. Waa waqti wanaagsan. Adiga haddii aad u aragtayna tagi karto xilliga ay waqti wanaagsan tahay. Yaa, das passt sehr gut. Haa, waa munaasib. Haddii aanay suurtagal ahayn xilligaas oona macquul ku ahayn inaad xilligaa tagto oo ballan kale leedahay, waxaad leedahay. Nein, da habe ich leider einen Termin. Nein, da habe ich leider einen Termin. Maya, waan ka xumahay, waxaan leeyahay ballan xilliga. Xilligaas aad ballanta ii qabanayso, ballan kalaan leeyahayba. Waddankeennu baa jirta meel ballan haddii lagu soo qabto aad mar walba waqti u haysa tagi kartaa filayaa. Qofka dhulalkan jooga waqti walba ballan buu leeyahay wax kastu soo qabanayo ballan baa lagu qabanayaa marka waxaa laga yaabaa inaad ballan leedahay xilligaas marka waxaad leedahay nine
da habe ich leider einen Termin. Adigo hadalkiisi waa taa oo raba inaad baladiguna ballan aad doorato xili ku munaasiba waxaad ku leedahay geht es vielleicht am Mittwoch elf Uhr. Geht es vielleicht am Mittwoch elf Uhr. Suurtagal ma tahay arbacada 12 saac waayo 9 saac ma awoodid ballanka laad leedahay ballanti makad ka soo baxdo meelaha. Tusaale ahaan ubayn wadnaa waqti kale xitawad ka dhigan kartaa ama geni ka dambe oo kale waad ka dhigan kartaa. Waa haddii ay suurtagal kuu noqon weyday inaad tagto dhakhtarkii waqtigaasuu dhakhtarku ballanta kuu qabanayo. Qofkii ayaa wuxuu ku leeyahay suu kugu eego inaad ballantanaad codsatay suurtagal tahay iyo inay cid kale ballana leeyihiin. Suu kombiyuutarka kaaga eego wuxuu ku leeyahay einen moment, einen moment, ja das geht. Einen moment markuu kuyidhi uu soo eegay suurtagal way noqotay. Wuxuu ku leeyahay markaa ja das geht. Also am Mittwoch elf Uhr. Und vergessen Sie Ihre Versicherungskarte bitte nicht. Ballantii suurtagal way noqotay lagu qabtay einen moment sug markuu ku yidhi uu soo arkay inay ballantii suurtagal tahay wuxuu ku leeyahay in yari sug buu ku yidhi haa waa munaasib waa inoo yaa arbacada buu ku yidhi 12 saac 12 subaxnimo wuxuu ku raaciyey fadlan ha soo ilaabin kaarka caafimaadka. Kaarka yare karankaasaha la yidhaahdo ha soo ilaabin uu ku yidhi kaarka caafimaadka. Einen Moment, ja, das geht. Also, am Mittwoch 11 Uhr und vergessen Sie Ihre Versicherungskarte bitte nicht. Deta waxaad leedahayna. Gut, dann bis Mittwoch. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Gut, dann bis Mittwoch. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Si fiican, waa inoo yaa arbacada, aad baad u mahadsan tahay, ismaqal dambe, marka taleefan laga wada hadlayo qofka, waxaa isku macasalaamiyaa, aw fiidar horan, ismaqal dambe, markaad qofkii isla joogtaad kala tegaysaan, aw fiidar seheen, is aragti dambe, ayaa la dhahaa, fiilan daanka aad u mahadsan tahay, aw fiidar horan, ismaqal dambe, isna muxuu ku leeyahay qofkii? Auf Wiederhören, ismaqal dambe, Herr Ahmed, Mudane Ahmed. Halkaas ayuu ku eegayahay casharkii, waxaan rajaynayaa walaasha iyo walaalaha kale inay ka faa'iidaysteen. Insha Allah, dad baahan tihiin programa kaleeto oo laydin soo diyaariyo mowduucyo ku saabsan, hoos noogu soo qora mowduucaad u baahan tihiin, si aan idinku soo diyaarino. Hoos waxaan ka wadaa commentiga hoose noogu soo qora haddii su'aal qabtaan iyo haddii aad aragti qabtaan intaba. Fiidiyooga sii share gareeya cid kasta oo baahan luuqadda jar marka inay barato usii gudbiya idinkoo mahadsan. Like-na noo saara idinkoo nagu dhiirigelinaya. Intii cusub fiidiyoogan daawatay ama fiidiyooyada kaleba daawatay weli nagu soo biirina waxaan leenaa nagu soo biira subscribe noo saara. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Intaynu kaga kulmi doona cashar kale oo cusub insha Allah waxaan idin leeyahay auf Wiederhören. Waa inoo yeesmaqal dambe insha Allah.